nolosha adaa nabadoontid la ma kan aakhirada aad dhanta soo duubna gacanta ku saaxno adigu saa doonti ka yeel lagu dhaho oo aa aragtid nolosha aad ku sugan tahay adduunka macnaheeda inaad daalim tahay indhaha lagu saaro marka adaa sirsiraad yeelanayo ama toosa cadaabta u aaday ama toosa isu bedelay saaxiib ku jira sheekha waa misgareeya ma maqnay laba saacadood ma maray laba saacadood ha bareer laakiin su-aalihii insha allah habeen kaleeto ha bareer anaa kuu soo diraya saca gabadhii la kufsaday waaya habar yar saca cadaalad culimada xataa waa weydiinaynaa ilaahay ugu ogyah sheekho aleena gabadha saca la furaxumeeyey ya aakhir kiyuuga ma ku jirtaa dacwada qaybta ragga ma lagu jiraa kiyuugaaseeloqa saca seeloo qala ninka ahayd in la qale saca ma ahayne aakhir u dadejiyey caloosha kaasoo dhacday ilaahay baan kuu baryay aakhir u dadejiyey uf waxaa la yidhi dinta diiniyan in la xalaaleeyo oo la tuuro waay dembiga ka galeen bay saca laftirkiisa dembi ka galeen maxaa nolosheediya khaarijeen iyadamaa dembi gashay mise ninkaanaa dembi galo ani waa yaabay waa la xiray toorihii waa la xiray allah xiritaan bulshada isaga aheyd in la qowracee saca ma sinaysa ninka isaga sinaysta halo wariya islaam ilaahay oo dadkan maxaa maskiinduurduurka maa lagu sii daayo duurka baa laiskaga sii daayo maxaa loo dilaya iyadoo aan la cunaynin war maxaa laga faaloona usoo saara ahayse meesha ya sac la kufsadaa laga sheekeynaya saca duurkaa la geynaa waa laga soo tagaa waa la dhumina ma la qalaay ma ahu ma lama qalaay adi lama qalaay duurkaa la geynaa waa laga soo tagaa libaaxa cunaayo waraaba iyo ciqaabta iyadaa marayso laazim ciqaabta qofka waxa dhadigaa maraa ciqaabta adaale adaale orixi waa la qalaa la yidhi walaala walaa ma la qalay xaaraan waa gu xaaraan u noqonaa waxaas waa la qala hilibkiina waa la tuura saas waay diinta saas labadaas ku way sheegaysaa maxaa laydin ka xishoodaa maxaa layda ka xishoodaa nin inta wuxuu leey dumarow naga xishooda idinka xishoon waaye annaga ma aha yaanyur la kufsadaa wa shalay arkaa maxaa waay yaanyur ah subxaanallah aakhira sabaanaa lagu jiraa taa wallaahi ma kufsan kartaan taa iyadaa iska keeni celinaysa taa iyadaa iska keeni celinaysa ma kufsan kartaane marka waa isku sabanaakhir masaajidaha la galo wardaayeerkan meesha ka dejiyaa lagu sii qoro kabaran he adaale adaale nimankaa wada cataabaayo oo hooska wada cataabaayo oo hooska wada calaacalaayo u ku haayo saasaana waxaa nalaga dhaafay yaa nala maqasheeni yaana waa niman lixrankii jugta geystaywaxsoo waxsoo kala tuurayo dambiilayaal a wixii inay xusuustaan oo lagu kaaxadiyo ma rabaan lugta caraf waa wada gubanayan rag aaxunu ma jiraa
قار في عنا ويجرى مثلا وحين هي رجع إيه وأنا أكسب بعجستوه رجع حشة رجع طنطة رجع وأنا أكسب على حشة وحن وهابي على سكاد أعرفه رجع حنا معرفتي رجع تبو قرف رجع الدين تيقانة هلا جورس رجع الدين تيقانة دي لبارة إيه قدر آخر حبة كم بدنا وح تكلم دين تمرقاطية كين بالهيل شريعة الإسلام حكومة رقمان الصومال دين تمرقاطية كأب مجرت واحد دين تمرقاطية كأب مجرت ساعدين أنا أرى ما عيالتي قد إيش أنا الدين تمرقاتي اللي جوزي يا سو معلو الدين تمرقاتي كتادبو أكتهاي والله الدين تمرقاتي الدين تمرقاتي الدين توأن لو دقمة لما را وأنت تحت الله حتى الدين سو معلو الدين تمرقات سو معلو الدين وريني قيسو سو معلو الدين توأي هاي ستواش ما بيكتهاي لكن شريعة الإسلام كم ما ساعدين أكاسا. أما رجع أنت حنا بذت والله أنت حنا بذت. ما يفعل. كي كي إلى الحق الأخير حق القدر أديد لكن حكوا بطالا حق القدر الأخير مثل أديد تندق الكذب أفكار كسب بحه لا بدق بعد أفكار كسب بحه. ما يفعل فاس وجرة تجلس أنا مخود دري فاس وجرة حلال كهال وحال حال برور أي برور بدن قرمته حال كه أنا كنا جمد أهين أو نجمد أهين وكله رأى طورنا عدد كهالينا. ما قرأت مركز رجع رجع قبرتي قبر والله بلاك جدان شحشتنا عرقان وحوايل توكلني ملك ما قرأت حاكري قبل رجع فرسدان يينا صوفة السحر ننك انتي وحلى صوفة دورك الوشة زدينا مركز ينوح فرسنا إياه جيدا سبحان الله ده سقيل منطقة ولا لا هذا ولا لا محل هذا مكة هي هذا كتير ولا لا تدب كل وجهه استوى حبلي قرا المحل سمية مدية وثاني جرمن كواي تاجر من كواي تاجر من كواي واحد ما هو في شو ولا لا مدية ده درس أو قاتل ما هو جرمن كواي جرمن جرمني واحد هذا كده هذا قبل أي مكان هنا I'm going to go to the house. هدي الروم تهينا أدو أنت سوى بحدد تأفقوا ذا ورقة كم الدشين كرتيد وما بينين كرتيد هدي بين تهينا أدو ما حقي تنيس الدنيا آخرته عندنا وحكاوي الدين ميسو هذا هذا أدو تودا قبين هدي كسر هرتو إنا هذا أنو بكاش كي دت كبرين على كسر صار ما كوب كتح والله صور عدي والله صاحبك كم عدي زي ما تمارت البجرو عيل على سكر دقو سيد على السلام وعليكم السلام hamay wuxuu yiri wiilku wuxuu yiri in ceeraysaas ku raasadaan waa la idilaa iyo sheekadaas warmida hadda lixda caruur ka oo ka diliyay hooyada lixda caruur hadda laga gooracay oo sabdiga hadda soo dhaafeenay
walaalo wuxuu ku dilay iyo dhibaatada nin soomaalida wado hablaha dhibka ka dhaafa waxa dhibka waata kan oo kale wallaahi wuxuu ku hadlayaa waa gabar ay guriga lagu xareeyay marka bacdi banaanka loo soo dhigay qaraarkii aha mashallah soo baxday walaal mashallah lagu soo dhigay ورا صحابي أنا جو حاوي هلا هاس كبدن الماء ذي ريالو أرتو بتاعت الماشي فارح مدقي بقو ودقي بتيت كاب إجي حرماية بنتو فارح شو غير الله بوجد عيني نار لأنه موت غير الله قصية يا waxa raadinaa ayaan taqaana libaa xadda raadinaa walaalyaalo libaa xadii arkay ku jirta ina baaga soo afirshe barnaadin weeyo walaal libaa xad kale hadaa hoos u istaagtay mugta abootanin aa culimada wadaadkii aragtay mugta abootanin aa hal saacan qasir rabay isal celis lagu socday mugta wasiirada ama wasiirada يا وعليكم السلام باي سدود وقالوا عد الدلاله قرصون الله بحرميتها مو بنو باين ما له ولا بمغفر لا سايي هرتاغن وعليكم السلام يا اخي باي دلاله قرصون قف هو توا وزير دمياء هو يا عمي هو وقفت انا ساقبه تقف كره ماشي سدود ha qoraalka hoos marka wax soo qortay lagu dheer yahay de boxkaaga waxa ka soo baxay dilaaga qarsoon bisma buu qoraay mugta dilaaga qarsoon waanin abaay fiiri ha gurgiinu gudihiisan waa bayaabada mar is dhiirbay magacaadna iska bedeshaa ha magacaadna dilaaga cusub waanin ay qorato wallahi halis aan lagu jira hadda wala iska ka ilaaliha qofta magacaas ma yaa nimanka la iska ilaaliya baa nimanka naagaha guriga ku wada haystaan naag walba waa cabaade ninki saano iyo ma abaa ma yaa midda dheer saa qof walba naag guriga ninka guriga jooga bahal midda ayadana had diyaarsato aa ku jirto difaaca do aragto asoo soo aa war marto walaas abaa habsi lagu dareerno yaa garoonka ma aragtay naagaha oo aad loogu ciyaarayo oo dad badan rag badan ay ku ciyaarayaan oo saas loogu ciyaarayo oo khatar ah markaas xiirina aniga ma ku jira markaasay tiri meel fogaa kasii muuqatay dadka ciyaara ay kumaada jirin meel fogaa ka muuqatay tiri wuu fakaray wuu aamusay waayo dhan uu mashquulsanaa wuxuu yidhi bal aad ka aasatir ciil waa usoo qayra wuu soo istaagay wuxuu dhah isbaxdan markii ay iluuday bilooyinka soo wareegeen buu yidhi nahiblaayo waxaan ku riyooday garoonkii aad ku riyoota oo maaragta kale oo lagu ciyaarayaan ku riyooday markaasay tiri haye xaaj aniga ma ku jira markaasuu garoonka lagu ciyaaraya oo adiga adigu ahaa
قرانك لو عياري أدي بوها نفهمت مركا شاكا هل كانوا حاكا سعطة قرانك ليه قرانك قناية لو عياري أدي بوها يوده قرانك أدي بوها هابا أنا قمي أركتي تريموكا يا ركبتك أن ينكفسني سي قرانك أنا لو عياري كي لو عياري أدي بوها يو مركا هادا ماشي قولك آز مرتبه أجابت نين إيه ناقل لغو شاكينا عافضي هوسا لغو شاكينا يب إيستعج شيخ ولالي مسوى قلي مرد ما عادي شيخ ولالي مدى شيخ ولالي قرد يا مسوى قلي لنقصر مبعناك مسوى قلي Allah has a lot of people. لأن ننكو أركي أقرالك أنقري مكتاي إنا ليا هاي نياك الآمسة يمسا طبعنا يا لأن ما أقرب ماشي إن بيه لغشوه مكت ونعيه لك لك حي ميد مركز أما يسطى ميدك الوديب يا ميقى هدنا برق درق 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 ألم حيها اللوضة ما ماشي عنا واكب حينا إسلام وين أركي صعد يطوتر أنا بحيه إذا إسكسو قاضي الركي إسكسو سيسين وأركا ندا أخوصو شير قرأينا ما عندك قفك إيش أشر قري قفك قاون إسلام تالك إسلام تا وحمد رمى هذا نجد داعي فارت فارت نجد داعي إندو ده ما هي وين سالاس الله بلاي إن فارت للدين إنينه ولا على قفك دبي قوي أجمع رأي إيش دري بلا يا مري قفك الدين وعيو بركي قفك كسرك تاني أنا أبغى أنا أبغى الله ما رأي إيش دري I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. كورن ناقتا حلقي أي أورك الحيد ومش أحيد نلبور سري حلقي قفكي قرب كوها أولين تاي حلقي أي كلني من نلاش أكون نقطعي أو قرب كذي أي ويدي أدونك أي نكرتكين برجي براي حلقي وحنا كنا نلاش عقتا عقتا الله صار إلا بهدلو نلاش نقفكي دبعة دبعة تونك أباي ويكليهم فارح نوع دونا هذا سوى البوكول كمينية سوى البوكول كمينية فارح مثلا تجينا أتوقع ما هي البوكول لكن حماية هذا أديك كرسي ست ومسكح هذا هي قلب جاب حماية أنت كوكا بتيت أتلاه ساسو هي نينك بريجي نينك أنت على كيل ما هو ده راي قرف وهذا معاني هرت إذا كان وقت الله يعبي محامل أنت اللي إذا نعيا محا إذا تجاي إذنك قف كان واركيسا سنسان كيساب كاركيسا با انو اسبدلي او اسبدل جرو مخا كسوغ انت لوغ نعايو لوغ فرايو لوغ عيرنايو ميد كلا لوغ دولكينايو وادي دن ما عرفت لوغ اغنور غراينايو سيغ سوغيسا مين انسان راهين دمير لاين
maya qaladka walaalow iskii weynan qaladka dumarka iskale muwiina kala garin karin marka lagu rabo iyo marka lagu naco ma kala garan kartaa miya idinka dhibaatada jirta fiiri qof aan ku rabin ah waxa rabtaa inuu wanaag iyo farxad iyo kalgacayl ku tusmaba ku rababe asaga laftirkiisa naftiis mudambi ka galaya qofku waa marka qof xaq u jeesto xaq u jeesto ilaahay aad taqaanaa caafimaadkiina yarka ana badbaadsan ku dhameysanina nin baan soo xumeeyay nin baan yeelay ilaahay magaciisa ku dhaartaan waa ogaadaba naagaha ku qaraabta nin baan soo xumeeyay nin baan yeelay nin baan keenay 90 ku haya oo social media taagan oo is soo wada qaawiyay oo is waalay oo balwada yeeshay oo timaha jartay oo dharka soo dhigtay oo buumayaasha suuqa ku salaxsanaya wallahi oo billahi oo tallaahi nolosha wanday inta nagu dhacday haday ku dhici lahay inaysan noolaadeen adigu waxa waxba nici karin maada dhaqaaqi karin maada baay oran karin qofka baay dhekara dhaqaaq teeda kaleeto ninka abuserka ah waa ninka ma aragtay shaysaha qurmay ee saa kuugu soo noqonaya 90-ke isaga ka dhigaya inuu ku jecel yahay waa narcissistiga weyn 90-ku wuxuu isaga ka dhigaya inuu ku jecel yahay ugu soo laalaabanaya bil baa laga raftiinaya bisha dambasta ugu lugu furaya waa iskaga baxaysaa noloshiisa waxa isleedahay isadke waa iska kabay adiga dhan maskaxdaada soo jeedinaysa waxa isleedahay ku mashquulin waa isadke inaysa marka maskaxdaada ka dhaliid gareysa hadana waa ay kan ku leeyahay rig macnaha markuu ku baahdo uu ma aragti dareemo naxariistaada iyo macaankaagi uu ku soo xasuusto uu ku soo kolgareyno ku soo wacaya gacaliso no istaq waa gacaliso isma wada maartaba leeyti soo adayde waa sadama ka dhamaartaba iyaga ma ka dhamaartaa because wuxuu rabaa anytime ku baahanyahay inuu ku use kareeyo moqta inuu mar walba ku isticmaalo isoo ku rabo laakiin waqtiga adiga taada ma fiirinay abaa hadda maama la soo duubay maama la fiiriyo la soo duubay naarkeysa wuxuu leeyahay maamada ayaa dhalaadana maama tuqa adeerka aad maamada dhahayso markay alla maama ma arkina shala fiidiyo waan ka naxo aan ooyay baan arkay gabar fiidiyooga waan hayaa laakiin ima soo sheer garays maya dhibaatada jirta walaalayaalo inaan soo sheer garaya isku dayaya gabar la silciyey sili adduunka wixii jiray soo dhamaysatay haya oo waddanku waaye gabadhaasi dee wax walbaa dhacday xataa ilmo indha shareere naagta u dacwato u tagtay nin le laga dacwoonayo anahaas waa laga soo fakaray ninkii gaalkacyo dhulkaasaa la yimid tuu kaleeto gabadhihii damcay inuu kufsado rafaad iyo silic oo dhan ay mareen alla maxay qaracan gabadhaasi tirisa waxa moogta realityga ah iyo waxa beenta la buunbuuniy ah isku sii ma aha moogta isku sii ma aha maamada waxaan ku dhahay markii naga duubay fiidiyooga may ogeyn gurigeeda qurbaha kuma xanuunsan wiilo wiilasha aad dhalana waa la baraa tarbiyada inaad dumarka la xumaynin dumarka la garaacin la dilin in waxaasna casharadaas dhan waa ka dhisaynaa qurbahana kuma xanuunsane kuwa xoolaha farxumaha ayaa xanuunsan hoosta ka xanuunsan maskaxda kama xanuunsane naga dhamaada walaalay dhegeyso ayagoo wadankii jooga naagahaana qurbaha waxayba leeyihin way ku xanuunsadeen ku baalka ku waashay ku hayaane ayagoo wadankii jooga eeba kor iyo hoos ka waalan yihiin cidaane iyaga ma isakaan iyo dadkan iyaga soo dhan xagee ka imaaday wadankii lama joogo maqal ma jiraa dhaqanbiis wadankii jooga baarax taraafiko caadi ma tihid hadaada kale in waxaa ku kulsheeyo
wixii secretka ahaa oo familyga ay ku dhisnaayeen in laga sheekeeyo. Dema maanta wax cusub ah maqaayada uga sheekeyn jireen meelahay la taagnaayeen ayaa isugu sheekeyn jiray. Aha, fadarada ah halkaa nin hadda soo baxay maahane waa badanaa qorsoonaa joog ya waa la wada labisay awooto ilaaha ku dhaafay ninka habeenki waxaa markaa arkay subaxdii hadda run waay wallahi bilaah subaxdii waa bixi waay banaanka waa u bixi waay adeeg waa doonan waay waxaan ku yiri noloshii dhan ariri igu martay laba nin oo soomaaliya masaajid ka soo baxay iga hor yimid wejigaa mara ku dada maraa wejiga ku xirtay nimanka waa ka leexday meesha ay marayeen wallahi wadadu waa uga leexda maya qajiraad iyo foolxumo iyo wixii social mediaha ka dhacaya xalay habran baxday wixii ka dhacay waxaa umalaysa inay dadka dhan wada ogyihiin waxa fadeexada waxaa meelaha lala wada maraya kulli ya yaxyax waxaan dhahay ni soomaali dhan yaa wejiga ka qarsadawii edabdaro keeno oo dhaqan xumada keeno oo iyagu ma aragta gogashoodii guryahooda ka sheekeeya iyaga laga rabaa inay qajilaan oo yaxyaxaan hadday ka soo harto walaalay dhegeysto maskaxda waxaa idinkaga buuxa oo nalaga soo geliya yaraanteeni ninku inayse ceebtu qaban problemka u weynana haysta waa kaawan ninku inayse ceebtu qaban meeqabata hadda ceebta ugu weyn inay dhigeen meeqabat rag waa masaakiin mu leeyahan qof inta waa qof mooya isaga bismillaahiyo walaalow sugsugsugaa hal qof u jawaaba wuxuu yiri sida hooyaday aan u jeclahay yaa dumarka kaleo dhan waa naceeb aan u qaado yiri walaalow dumarka kale tii ku xumaysa bas nac walaashaa ma neceb tahay oo dumarka jidadkaas iska maraayo waxba kugu darsan ma neceb tahay oo ma awala jacaylkiisa jannada lagu tagaayo walaalay xaa u baryaya walaalay macaanaymaanaraxiim war haddaa hooyadaa jeceshahay annagana hooyadeena jecelna aabaheena jecelnahay walaalkay adduxun yahay xataa ma jecli walaalow ka dhabow dumarka tii ku xumaysa mujada adaaqaan lah.